Raisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa lagu wadaa inuu Jimcaha maanta booqasho hal maalin ah ku tago dalka Suudaan iyadoo ujeedada booqashadan halka maalin ah lagu sheegay inay la xiriirto sidii uu u dhaxdhaxadin lahaa dhinacyada isku haya dalka Suudaan waxaana sidaasi laga soo xigtay safaaradda Ethiopia ee Khartoum ila wareediyaha ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Abiy Ahmed uu la kulmi doono golaha militaryga Suudaan iyo isbahaysiga xogaga xurriyadda iyo isbeddelka inta lagu guda jiro booqashadan halka maalina booqashada nabiye ee dalka Suudaan ayaa ku soo aadaysa xilli ay golaha amaanka iyo nabad gelyada midowga Afrika ay Suudaan ka hakiyeen xubinimada dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ururka inta ay dawlad rayid ah ka dhisanayso dalkaasi golaha ayaa go'aankan ku dhawaaqay kadib kulan ay xubnaha golaha ku yeesheen Khamiistii magaalada Addis Ababa go'aankan ayaa ka dambeeyay kadib markii ay dhawaan sare u kacday rabshadaha ka socda dalka Suudaan iyadoo ciidamada amaanka ay toddobaadkan dileen dad kor u dhaafay 100 qof gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed ayaa sheegay inay ka sugayaan jawaab degdeg ah in ay ka helaan taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay saldhigyada ay horey baladweyne uga hirgeliyeen booliska AMISOM oo ugu mahadcelinayo hase yeeshee oo ka hadlay in ay 4 xaafadood ee magaalada baladweyne ay saldhigyo kale uga dhisaan wuxuu sheegay in ay sugayaan jawaab degdeg ah dhismaha saldhigyadaasi maadaama uu sida uu sheegay ay horey uga dalbadeen saldhigyadaasi in ay kaga furtaan 4 xaafadood ee kala duwan ee magaalada baladweyne saldhigyadaasi ayuu sheegay in ay qayb ka noqon doonaan adkeynta amaanka magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan waxaana uu sheegay in aysan wali helin jawaabti maamulkoodu ay ka doonayeen ciidamada AMISOM jawaabtan degdeg ah ee ay ka sugayaan ayuu sheegay in ay tahay in laga aqbalo codsigaasi ama lagu wargeliyo inaan la aqbalin codsigooda taliska ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM ayaa mashruuc kala duwan ka sameeyay Hiiraan waxa uu tababar siiyay ciidamada booliska ee maamulka Hirshabeelle iyo kuwa gobolka Hiiraan xafadaha kala duwan ee magaalada baladweyne waxa ka dhaca dilal qorsheysan oo mararka qaar ay geystaan al-shabaab waxaana uu gudoomiye Dabageed uu sheegay in ay saldhigyadaasi wax badan ka qaban lahaayeen amaanka magaalada guud ahaan wararka naga soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland ayaa sheegaya in ciidamada booliska Soomaaliland ay xabsiga dhigeen Isniintii la soo dhaafay gabar taageertay dawladda Iran Gabadhan oo muujisay sida ay u taageersan tahay dawladda Iran iyadoo dhaleecaysay dawladda Mareykanka iyo maamulka Yuhuuda oo xiriir aan wanaagsanayn uu kala dhaxeeyo dawladda Iran toddobaadkii hore waxaa taagnaa xiisadda u dhaxaysay dawladda Mareykanka iyo Iran waxaana gabadhan ciidamada Soomaaliland ay xireen xilligaasi iyadoo oo ka hadashay aragtideeda iyo taageerada ay la garab istaagtay dawladda Iran baraha bulshada ay adeegsadaan dadka ku sugan Soomaaliland ayaa waxa qabsaday dooda ka dhalatay xariga haweeneydan waxaana la ogeyn sababta qof aragtidiisa cabiray xabsiga loo dhigay Axmed Aadan Rooble oo ay walaalayeen Safiye Aadan oo xabsiga la dhigay ayaa sheegay in ay la yaab ku noqotay markii ay maqleen walaashood oo ka hadashay arrimo ka duwan kuwa gudaha Soomaaliland in xabsiga la dhigay wuxuu sidoo kale sheegay in walaashood Safiye mar ay ka xanuunsatay maskaxda balse markii la xirayay ay ahayd hooyo caruurteeda la joogta Safiye Aadan Rooble ayaa xadii ka soo muuqatay warbaahinta Soomaaliland iyadoo shir jiraa'id ku qabatay Hargeysa waxayna xilligaasi ahayd qof xiran niqaab dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu yeertay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland gaar ahaan hoggaanada dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa casuumada rasmi ah u fidisay odayaasha dhaqanka iyada oo u martay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo la dacsan xukuumadda ama ka soo horjeeda maamulka hadda tarada haye ee Axmed Maxamed Islaam xog ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in inta badan odayaasha dhaqanka ay diideen casuumadii uga timid dawladda federaalka Soomaaliya ayna dalbadeen in iyaga loogu yimaado magaalada Kismaayo si looga wada hadlo tabashooyinka ay dhinacyada Jubbaland iyo dawladdu kala qabaan wararka kale ayaa sheegaya in qaar ka mid ah odayaasha
ay ogolaadeen balse ay ka fikirayaan sidii ay Muqdisho u aadi lahaayeen iyo sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen hadii ay la kulmaan xukuumadda Soomaaliya iyaga oo ka cabsi qaba maamulka tarada haya beelaha diiday ee warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ah beesha Awrmala beesha Awrmala oo ka mid ah beelaha deegaan Kismaayo waxaana senator u ah mudane Iftiin Xasan Baasto oo mucaarad weyn ku ah dawladda Soomaaliya sida uu meelo badan ka sheegay xubna ka tirsan beeshaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ay u soo dirtay mas'uuliyiin ka tirsan beeshooda oo aysan magacyadooda sheegin kaliya ma aha beeshan waxa martiqaadka diiday waxaase jira beelo kale oo naga dalbaday inaan la adeegsanin magacyadooda nabadoonadooda ama beelaha ay metelaan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka fikireysa qorshe kale oo ay ku meel mariso go'aanadeeda ku aadan xaaladda Jubaland iyo doorashada sanadkan dabaya qadiisa ka dhici doonta. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Khadar Guleed ayaa sheegay in ay dawladda mamnuucday qashin la sheegay in lagu shubi jiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warqadan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa loo diray wasiirka gaadiidka iyo doolista hawada, xafiisyada AMISOM iyo kuwa qaramada midoobay. Waxaa kaloo lagu cadeeyay qoraalkan in uu kordhay qashinka dhex yaala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho isla markaana aan la aqbalaynin laga bilaabo kowda bisha soo socota ee July in qashin dambe lagu shubo garoonka dhexdiisa. Waxyaabaha laga mamnuucay in lala galo madaarka caalamiga ah ee Aadan Cadde waxaa ka mid ah haraadiga dawooyinka, agabyada gubtay iyo qashinka burka ah. Madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka hadlay arrinta ku aadan madaxweynaha Soomaaliland inuu cunaqabatay in saaray gobolka Sanaag, taasi oo muddooyinkii dambe ay aad u hadraysay warbaahinta. Axmed Karaash ayaa ugu baaqay inay hay-adaha caalamiga ah ka howlgalaan si la mid ah hay-adaha Puntland, ayuu sheegay in ay labanlaabaan howlihii ay ka hayeen gobolkaasi. Muuse waxaa la yiri cunaqabatayn ayuu saaray Sanaag, ma uu saari karo, haddii uu saarayna annaga ayaa ka howlgalayna, ayuu yiri isaga oo ku daray Sanaag ma joogaan Al-Shabaab, Puntland Al-Shabaab waa iyaga intaa garaacaysa, dhankooda ayaa laga soo abaabulaa oo ay joogaan, ayuu yiri. Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya muran dhuleed oo muddo dheer soo jiitamayay. Ragga iyo dumarka isticmaala baraha internetka ee lagu haasaawo ama shukaansiga lagu sameeyo ayaa la sheegayaa inay khatar ugu jiraan inuu fuulo cayil caafimaad darro ah, sida lagu sheegay baaritaan la sameeyay. Baaritaanka oo ay ka qayb galeen 1700 oo qof oo ku nool dalka Mareykanka ayaa lagu ogaaday in caafimaad darro ay adag tahay sida looga soo kabto laga qaado shukaansiga dhanka internetka. Dhibaatooyin dhanka cunto cunista ah ayaa la sheegay inay dadkan la tacaalayaan. Shukaansiga dhanka internetka ayaa sanadihii la soo dhaafay aad u kordhay, iyadoo ay jiraan lamaanayaal badan oo isku guursaday xiriirka noocaas ah. Dadka isticmaalaya barahan ayaa dadaal ugu jira sida ay qof ay la wadaagaan nolosha ugu heli lahaayeen halkaasi. Cilmi baarista ayaa waxaa lagu sameeyey isbarbardhig ku aadan dhanka dadka isticmaala barahaasi iyo kuwa aan isticmaalin. Waxay khubaradu ogaadeen in dadka isticmaala ay leeyihiin 6 dabeecadood oo caafimaadka qofka aanu fiicnayn, sida mataga, isticmaalka dawooyin cayilka, cunto la'aan, iyo isticmaalka dawooyin jirka dhisa. Dadka baaritaanka lagu sameeyay oo ka koobnaa rag iyo dumar ayaa la sheegay inay isticmaalaan dawooyin kala duwan oo ay hortagayaan xanuunada noocaasi ah. Ku dhawaad kala bar dumar iyo rag ka qayb qaatay daraasadan ayaa la sheegay inaysan cunooyin fiican qaadanin si ay culayska jirkooda u xakameeyaan. Ragga ayaa la sheegay in iyaguna badanaa ay isticmaalaan dawooyin jirka dhisa si ay murqahooda u kobciyaan, taasi oo la sheegay inay badanaa horseeda caafimaad darro soo wajaha dadkan. Dr. Alvin oo baaritaanka madax ka ahaa waxaana ka dhiga jaamacadda Harvard iyo Boston ayaa sheegay in heerka caafimaad darrada ay dhaqamadan la imaadeen ay kor u sii kordhayso. Tom ayaa sheegay in baaritaankan ay soo dhaweeyeen uuna ka caawin doono in la ogaado lagana hortago dhibaatooyinka dadka uga imaanaya dhanka cuntada. Ma aha qof walba oo isticmaala cuntooyinka caafimaad darrada keena in lagu xakameyn karo culayska oo keliya ah, balse waxay qof kasta oo barahaasi isticmaala u horseedayaan cudurro badan, ayuu yiri. Waxaa muhiim ah in la ogaado in baaritaankan uusan cadeynin xiriirka caafimaad darre ee u dhexeeya shukaansiga dhanka internetka iyo habka cayilka lagu xakameynayo. Hase yeeshee, waxaa muhiima in dadka isticmaala la sheegay inay khatari ugu jiraan cunto xumada. Dada ka caawi in aysan waxba ilaawin adigoo cunaya khudraddan. Ma taqaanaa todoba cunno
ee ka caawin kara cudurka halista ee asaasaqa cudurkan oo hoos u dhiga xusuusta iyo xirfadaha kale ee fahanka waxa sanad waliba lagu arkaa dad gaaraya ku dhawaad 100 milyan sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO balse cilmi baaradii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in isku dheelitirnaanta cunnooyinka ay muhiim u tahay in maskaxda ay caafimaad qabto loogana hortigi karo cudurka asaasaqa waxaa jira cadeymo yaryar ee cudurka lagu dhawaa xiriirinayo cunnooyinka kafeega iyo shukulaatada ayaa la sheegay inay dhamaan yihiin cunnooyinka sida mucjisada ah ee looga hortagi karo cudurka asaasaqa sanadooyinkii ugu dambeeyay balse maxaa ka jira runta ka dambeysa arrimahaane waxay muujinaysaa in cuntada ay xulufo kula tahay xitaa ma jirto cunto mucjisa ah laakiin habka ay wax cunida mediterranean-ka ku yahay hanaanka ugu wanaagsan ee maskaxda iyo jirka waxaa muuqata in kulluunka oo la cuno muddo toddobaad ah ay faa'iido leedahay qaar kamida miraha rumaanka iyo noocyada kale ee bahwadaaga la ah ayaa la sheegay inay hoos u dhigayaan geeddi-socodka bilaabashada xusuusta maskaxda in maalinkii aad cunto 30 mg oo hoos ah ayaa la rumaysan yahay inay ka caawinayso inaad la dagaalanto cudurka asaasaqa waxaana loosku ku jirta nafaqo iyo macdan in maalinkii aad cunto 30 mg oo loos ah ayaa la rumaysan yahay inay ka caawinayso inaad la dagaalanto cudurka asaasaqa waxaana looska ku jirta nafaqo iyo macdan waxaa sidoo kale la mid ah miraha kale ee sida basasha galleyda bariiska qamadiga iyo haruurka caleenta koostada baybayga iyo guud ahaan qudradda cagaaran ayaa hoos u dhigi kara cudurka hilmaamka badan ee sababa asaasaqa tijaabo lagu sameeyay dadka qaba xanuunada hilmaamka oo la siiyay vitamin B waxaa ka muuqatay isbeddel weyn kafeega ayaa la sheegay in uu yahay mid waxtar u leh caafimaadka neerfaha hadii aan si kale u dhigno waxa uu kafeega dib u soo hanan karaa qaab dhismeedka iyo shaqada afakaadada ayaa sidoo kale waxyaabaha soo shacbaxay oo ku saabsan cunnooyinka caafimaadka u wanaagsan balse waxay ka mid tahay kuwa lagu cayilo uguna wanaagsan maskaxda